Odayaasha waayeelkii waxgaradka deegaanka Eelcad ee ka tirsan degmada Garadaga ayaa si weyn u soo dhaweeyay maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay isla deegaankaasi. Sidoo kale, odayaashan iyo waayeelkan ayaa si kulul beeniyey warar maalmihii u dambeeyey ka soo baxaya deegaanka Eelcad, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: saxaafaddii laga qabtay halkan maalintii dhaweyd Eelcad wax allaale wax ka jiray ma jiraan, annagana reer Eelcadna ma ahayn, dadna matalina may ahayn, dad reer Eelcadna badankoodu may ahayn. Cid gaara oo dan gaara wadata oo doonaysa qarandumisa ayay ahaayeen. Waxaa la magacaabay Hayd. Haydka waxaa magacowday degmada Garadag oo maayorku ka yahay ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo dhan iyo xoghayaha ayaa magacowday, iyagoo ku sababeeyey iyagoo kii hore la shaqeyn waayey uu la shaqeyn waayey oo uu ka amar qaadan waayey oo uu wixii degmada u dana fulin waayey ayay ku sababeeyey inay beddeleen. Yayse ku beddeleenba haddaba teel waxay ku beddeleen walaalkii oo inaa u siciida, isaguna wuxuu ahaa inaa u siciid. Laba walaalaa baa laysku beddelay, ninna walaalkii ma keenin, adeerkiina ma keenin, sheeyana ma keenin. Markii kaasi la shaqeyn waayey degmada ayay go'aan ku qaateen ee nala degan waxaannu raacsannahay oo aannu sabootsannahay oo aannu soo dhoweynayna go'aanka ay qaateen dowladda hoose ayaannu kula shaqeynayna ninka ay keeneen. Gobolka iyo degmada halkan waxaa ka shaqeynaya ciddin gaara leh, cidda haddii ciddii xigtaa nin walba nin baa xiga ay naga qaban waayaan. Waxaanu soo gudbin doonaa sharciga waxa ka dhacday. Haddaanu nahay odayaasha beesha, meeshan la yado Eelcadde waxbaa yaree operation baa ka kacay. Operationkaana dad aan baqayn oo xishoonayn oo sharaf lahayn oo dad u danaynayn baa kiciyey. Iyadoo ay kicinayaan laba walaalaa waa la isku beddelay, dowladda isku beddeshay, dadweynihii wax kala garanaya isku beddelay, muraad uma lihinta. Adigu waa iska dii meel wax ka dhacaan, dadna jar buu ka dayaa, dadna wuxuu ka dayaa, dembi buu ka sameeyaa. Dad badan baa la sheegayaa dembi bay ka samaysanayaan, way ku jiraan. Waxaan halkan ka shaacinayaa oo ka caddaynayaa arrintan. Tuuladan ay haddana odayaashii hore ka hadlayeena Eelcad ee hoos tagta degmada Garadag, waxaa ishaynu horta kama jireen oo laysku hayaa. Waxaa jira dad soo baraystayaal ah oo arrin soo bare ah ka dhex wada, dadkaasoo aan metelin kahaylka hadiya bidakada iyo reerkiisa toona aan metelin. Saxaafad ay ka hadleen oo maalin hore ka hadleenna waxaan u caddaynayaa ilaa heer gobol ilaa heer degmo inaanay wax ka jiraa aanay jirin, oo ay ahaayeen dadkaa soo baraystayaasha ahaa ee aan ahayn heerkaba, ee aan ahayn haddii bidankeeda leeyahay kuwii ama xilka mid u garan lahaa ama mid ka rogi lahaa, oo aan ahayn maamulkii degmada ee tuuladu hoos tegaysay, ayaan halkan ka caddaynaya ahayn dad soo baraystayaala. Waxaan u sheegayaa heer gobol iyo heer degmaba inay sidaa ku ogaadaan, annaguna aanu nahay waayeelkii midna kay ku garan waayeenna ka rogi lahaa, kay haddii bidankeeda u soo doortaana saari lahaa. Kaasaanu heer kuu soo gartay wixii ama hore ha uga hadlee ama dib ha uga hadleene ka daba hadlaana waxa weeyaan dadku tumasho wada siiyeen. Markii hore nimankaa walaalaa waa la heshiisiiyey, waxbaa loo kala qoray, haddana waa kala tanaasileen, haddana dib baa loo soo shiday. Cidda shidayna waa la sheegay, waana laydiin caddeeyey, waa laga caddeeyey saxaafadda. Sidaa ayaa la ogaanayaa maamulka degmada ka gobolka waxba waxaanu leenahay sidaa ha ogaadeen. Wuxuu waa Hayd, Haydkana cid kale kuma duulin. Waxa sidaa laydiin sheegay laba walaalaa baa loo kala bedelay. Aleehi wasiirka arrimaha gudaha waa inuu tallaabo sharciya ka qaada. Waxaan kaloo sheegayaa barasaab ku-xigeenka ceergaab ee gobol sanaad shaqada aanu lahayn ee uu ku jiro waa inuu shanta kala baxa. Hadduu kala bixi waayo
وحنا سلسلينا هم كوين بنو سلسلينا قرنكا يو قبيل كبا دو عن دو عينته يقع مقامين تكوه ذا هاح شو ذا هاح أكاح شو ذا إن دكي هرمين سعود بها كانوا وانو سعيدة هكاح شو ذا أقرنكا هكاح شو ذا ودولته هكاح شو ذا وإله هكاح شو ذا وحول لا لوح وجراي ما جراي والله قرنا يا مبشر هيك عيد أسكاله كهينا والله قرنا كورا والله أنت والله قرنا يا وحنا يا هاح شو ذا markii aanu aqoon noqonay waxa deegaanka nala ool jiray waxaan qabsaday dad munaafaqada ka shaqeeyo aan deegaankana degan munaafaqada kula shaqeeya waxa kala jirta munaafaqadaas oo ah nin leh maxamed gaali saciid oo korneeliyo wuxuu yeeyay gaashaan la meel u ka tirsan yahay aan garanayn oo xamaasada kula dhex jira deegaanka garadag wuxuu ka soo gubay tuulooyin badan degme tuuladii uu weynayd ee maalqabeen ku yaalay faarax maxamed waa kala diray oo dab ku dhajiyay isma aasan iyagii baa kala tagay waxaan isaga xasarad kaga shaqeeyay een meesha la yiraahdo gowso weyn uu sii wada bahasha la yiraahdo tuur abdulla faarax abdu ba ka riday halkii iyadoo dhulkuba waasciyay baa wuxuu xogay meeshii sabada abdulla faarax uu daaqay sirtay baraarku xabadu ku riday waa nin aan deegaanka u fiicnayn meel uu ka shaqeeyana ma naqaan haddeer ceel cadde wuxuu isugu uriyay dad xulaysata ah oo u fuliya danahooda danahooda markuu fuliyana uu fuliyana dhuxushaas waxa laga soo doonaa Soomaaliya ceel cadde oo dadka dabadiisa abay tagtaa waxa ka xiga hawd cayn saraar intaaba way soo dhaaftaa waxay qabtaa ceel cadde ay gudubtaa oo garada 70 kilometir xagga xeebta ka xigta markay ka xigto dadka baabuurta ay iyagu isku xidhan yihiin dad xulaysato gaara oo gacanta ku hayo baa jira haddii la soo qabto lama soo qaban karo gobolku naga dacweynaya madaxda sarsaru gacan saar leeyahay ee gobolka ninka deegaanka garada wuxuu noqday aafo shidaysa sida dhuxushu dabka u cunto dabka soo dhuxushu u cunay deegaanka waxa la yiraahdaa ninka kale waa walaalkay Saleedan oo Saciid Ducaale ana waxa jaamac ay Saciid Ducaale sida darteed anagu ismaba qaban hayrki umada haddana way isban yihiin dadkaas inaanu cadaalad falo ayay mootay kuna colaadin maayo Cabdi Salaad jaamac telefishinka sahan garada Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ila adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland